It's robbery. It's more than in Somalia. Yeah, it's like It's amazing, right? Yeah, it's the life. It's the life. These people they chose. They don't have nothing. They don't have no family, no father. They In US, you mean in Somalia? In USA, these people they're crazy. So there's nothing you can do with these people. Just treat it like this guy. Don't worry about him. MashaAllah. Okay, tonight we here in we come in the studio. Our homeboy, our brother, Muslim brother, Abdirisak Qeybta. It's a studio. So you see how he look the studio, and he inviting us, me and my nephew Abdirisak, and his uncle, and mother, Abdirisak Sido Osman, right? Give him a holla, man. Give me a hand, man. And SMT Broadcast. SMT Podcast Live. Tonight. awooday ma tahay arday doonaya barashada IT-ga iyadoo aad ku baranayso muddo kooban haddii aad tahay arday daneynaya barashada kombiyuutarka laabka iyo ku hadalka luqadaha Ingiriiska Carasx Academic waxa uu ku hayaa koorsooyinka kala ah Active Director the Human Service Computer Communication Networking American English koorsooyinkaasi waxa ay soconayaan muddo dhan 3 bilood halkan waa Carasx Academic sida aad u jeedaan systemka cusub ee sanadkan ayaa halkan ku yaala waad u jeedaan goobta aan fadhiyo sida ay u qurxan tahay adiga kaliya ayaa ku raaxaysanaya kombiyuutarkaada Carasx Academic waa academic diyaarinaya arday khibradooda aad loo diyaarinayo sidoo kale iskuulka waxa uu diyaar ku leeyahay practical joogto ah oo loogu talagalay ardayda baranaysa koorsooyinka aan kor ku soo xusno isdiiwaangelinta iskuulka Carasx Academic waxa ay bilaabanaysaa 22 bisha 8aad sanada 2021 waxayna ku eg tahay 5 bisha 9aad sanada 2021 Carasx Academic waxa uu ku yaalaa degmada Hodan gaar ahaan agagaarka Laanta Axmed Gurey wixii faahfaahin dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda About me, so why don't you tell me about yourself? Okay, you gonna say hi tonight? I wanted to say hi to all my family back in America. I got a lot of family there. My mom, my brothers, my sister, my uncle, my grandmother, my aunt, all my family. MashaAllah, I love them. They know I love them very much. They're very good. Everything they do is for the sake of Allah. So that's why I wanted to say hi. And I wanted to say hello to my father too. He's a very great man. Very great man, my father is. See, my father's somebody I would want to be. So you always want to be like your father, you know. Absolutely, that's all mother has. Follow his footsteps, you know. Absolutely, but footsteps of Satan. Yeah. Shaitan. Yeah, you know what I mean. MashaAllah. It's a grateful night tonight, and you say everybody, Assalamu alaikum. You have a good night.